saas ah iridi markay furtay waxa lagu qabtay baaskoolada sidii ay u jiray. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale ee video cusub jaralka nagala socotaan waxba faamil anigu musin soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta waa soo dhawaada, asxaabta oo joogsa kan soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin way wada jeclahay. Insha Allah waxaan wada khiso qisna kor fadlan jana ka dhaqo cusub ka subscribe, like, share, kama saxbaalooda kaada masantahay. Subscribe ku saari nola gareen oo share gare dhammaantiin masantahay, dhammaantiin way wada jeclahay. Insha Allah mar kasta iyo meel kasta u daa qof kasta oo muslim wanaag xanuunsan inuu ilaahay caafimaad taam noosiib. Aamin ya rabbi. Insha Allah waxaan wada qiso waxaan aadaynaa dalka Mexico, loo Mexico, familu musay soo dhaweeya. Insha Allah qisada waxay ku dhacday runtii waa qiso la yaab leh. Soo marka insha Allah dhacdana xoogaa laga soo qeyb ma keenaaday. Marka insha Allah noo bilaabo qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Jody iyo odageeda Travis, labadooda waxay ahayn oo ninkeedu waa 30 jir, ayaduna waxay 32 jir. Laba sadex ka weydiis labadooda buuxaan oo dad isku qanacsan waxay isku dhaleen laba ciyaalo waxay isguurseen sanadii 2000 isguurseen laba wlaad isku dhaleen labadooda buuxaan ku shaqeynaya shaqo oo dowladeed laakiin markii dambe yani wixii markii noloshii waxay iskeen waayeen waxay go'aansan in labadooduba ay ka shaqeeyaan shaqo private ay qas u leeyihiin waxayn furteen meel lagu iibiyo roodhiga iyo macmacaanada keegagii wax lamid ah. Waxayna aruurta dad si fiican wada shaqeysanayo oo isku faraxsan macmacaanada qaar sida la sheego waxa soo sameeyay Jirti Jodi. Labadooda waxay ahaayeen dad happy ah, caruurtooda oog, ayaga noloshooda oog. Waxaa dhacday sanadii 2005 inay wax kasta isbedeleen, wax kasta ay ka tageen normaligooda. Ninkii Travis ahaa ee gabadhii Jodi qabay wuxuu isbarteen gabar kaloo lagu magacaabo Mermon oo u dhalatay dalka Mareykanka. Gabadhaas oo dalka u imaatay Mexico dalxiis iyo weliba ninkeedii oo kasoo jeeday dalka Mexico ay soo raacday, laakiin markay Mexico imaadeen way kala dhamaadeen. Khilaaf u dhexay darteed Mexico ay isku fureen iyada iyo ninkeedii. Saas daraadii markay gabadhu waxay ninka waxay isbarteen Mermon oo single ah, single mother ah, haysatana laba wiil. Ninkii iyo gabadhi markay isbartay Ruti, ninkii wuu siin waayay ahmiyad meeshiisii ganacsigiisii shaqadiis wuu siin waayay. Wuxuu dhammaan waa inuu gabadhan dalxiis u raaco, inuu gabadhan magaalada soo kala tustuso, halka xaaskiisii Joodina ay aada u maseerto, weliba ay aada u xanaaqda, iyadoo leh sidee ku dhici kartaa in adigii oo dhan intaas noloshaada soo kafaala qaada inaad maanta saa isku bedeshid, weliba naag daraadeed aa isku bedeshid. Waxaa dhacday in murankoodu aada u farabatay, weliba sida ay sheegtay Jodi dhowr mar booliisku u sheegtay oo ninkeedu ku yiri haddii aad gashid afaalaha Mermon in aad ku dili doono xitaa laga yaabo inaan ku furi doono. Saas daraadeed marka kama hadli kartaad xitaa haddaad dhimatid ani iyada oo dukaanka waxaan rabno ku wada sameyneyna, si ayada tiri. Waxaa dhacday in intaasoo dhowr sano usoo dul qaadanaysay, laakiin sanadii 2008 wuxuu go'aansaday in ay isguursadaan asaga iyo Mermon, weliba ay kala tagaan Jodi. Laakiin Jodi waxa uu cunto muweysan nin inta soo shaqeynayay oo ilmihiisa kusoo tacbaayay, isla shaqeysanayeen inta sano la soo wada mareen. In maanta markii uu lacag helay uu jafjaftay, weliba gabadhan ay ahayd gabar lacag leh, lacaga farabadan yacni ku tustay, lacaga farabadan siisay, in maanta uu meel cilaa kaga dhaqaaqo, waxyaabo farbadan go'aano farbadan ay qaadisay sheegayso, oo ilaa xitaa ay go'aansatay inay sun siiso inay waxyaabo farbadan sameyso, laakiin haddana ma aysan samayn. Markasta waxay tiri markii aan damcay in aan dilo ama aan damcayna wax ku sameeyo, waxaan soo xusuusanayaa owlaadeydii, waxaan soo xusuusanayaa nolosheena qurxin badneyd, waxaan soo xusuusanayaa waxyaabo farbadan. Marka saas ayaan waxay ahayd tan aan ku dhaafi jiray oo isdhiif jiray now ma dhacayso inay dishid, because ay nolol qurux badan soo wada martay. Waxaa ahayd dad isku qanacsan, waxaa dad isku faraxsan. Marka ay wax yar sanado yar oo barbaleen idii soo galay, ku fakarna dishida aan isdhiib jiray tiray. Waxaa dhacday in 2008 bishii 10-aad uu ninkii Travis ahaa uu yimid xaaskiisii Jodi, weliba uu ku yiri waxaan rabaa inaan guursado. Soo marka warqada uu soo saxeexay oo furinina u keenay oo ku yidhaahda warqadahan furinka saxeexay, because ani adiga weyno kala dhamaanaysa warqadahan furinkaaga saxiix.
sida la sheegay marka asigu afkiiska qiranayay ee weydiid inay saxiib ka suxitiray ayn warqadaha inaan saxiixdaa artid waxaad ugu soo wareejinaysaa in hantida taala dukaanka waxaad kale ugu soo wareejinaysaa waxyaabo far badan sida la sheegay mexico waxaa la yiri dhaqamada mexico ka jira waxaa kamid ah ninka iyo gabadha haddii ay wada shaqeeyaan ee yacnidu wada shaqeysana wax soo saar le ay yihiin mar kasta waxaa mas-uul ka ah si kasta ay gabadhu shaqeyso hantida waxaa ku qoran oo mas-uul ka ah ninka marka waxay tiri maadaama hantida adiga ku qoran tahay oo aad tahay qofka adiga furaha noo haya wax kasta noo haya waxaan rabaa inaan idin maxkamadu wada tagno aad igu saxiixdid kadib ayaa dhacaysa inaan saxiixo warqada fariinka laakiin asiga wuu diiday inuu saxiixo warqadii bicos hadduu warqadihii oo saxiixo uu ku wareejinaya hantidan waxyaabo far badan dhalashiisa iska dhimaayo marka uu diiday wuxuu yiri ma dhacayso inaan saxiixo warqadaha inaan kugu wareejinaya hantida laakiin awalan waa inaad saxiixdaa warqadaha furinka after that ayaan kuu saxiixay warqadaha ganacsiga muro dheer kadib ilaa ay 4 saacadood ay murmaayeen kadib wuxuu go-aansaday inuu ka tago siduu sheego iska baxo laakiin markuu baxay go-aano kalaa kasoo dhasheen dib wuu soo laabtay wuxuu la soo heshiiyey niman gangs ah weliba ah nimanka dadka dilo dragiska waxyaaba far badan ka ganacsado wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan xaaskayga dishaan laakiin aniga uusan raad isoo gelin adinkan uusan raad isoo gelin soo marka si fududaan rabaa inay ku dishiin markaa dishiin kadibna ay soo wacdeen aniga aan ku korbararto nimankii hayay yiraahdeen because mexico waxaaba meesha dunida ugu badan ay ka jiraan waxyaaba mukhaadaraadka dragiska fara badan la isticmaalay dilalka ugu badan waxyaabaha sharci darada ugu badan ee jira waxay ka jiraan dunida dalka mexico haye buu yahay haye bay dhaheen nimankii wuxuu sameeyey gurigiibay tageen weliba gabadhii iriday ku garaaceen markay ka furtay marka hore waxaa la isaga dhigay qolo boosta iyo wax saas ah iridii markay furtay waxaa lagu qabtay baaskoolada sidii lagu dilay ay ku dhimatay gabadhii joodi ahayd weliba xilliga ay dhimanayso waxay xilli u socotay inay ilmihii ka doontay iskuulkii ay jireen oo waqti ilmihii doonaysa weliba ay labisanaysa in waqtigay dileen saasayna ku dhimatay dhowr xabadood markay ku dhaceen kadibna way isaga tageen ayagu way isaga tageen laakiin ayada isla marka ma aysan dhimanin oo daqaday sii noolaatay markiiba dariska kusoo baxay in la badbaadiyo laisku dayay booliska 2 ambalaasiya 2 way yimaadeen waa la qaaday laakiin nasiib darra hospitaalkii bay ku geeriyatay gabadhii joodi ahayd isla markii booliska waxay bilaabeen baaritaano ma jirto wax cc camera ho meesha taalo wax caddeyn ah oo dadkan inay dileen ma jirto xitaa kagama aysan tegin wax caddeyn ah oo lagu aqoonsan karin ayaga dileen gabadhii sidii baaritaano marka lagu sameeyey la fahmi waayey oo wax kasta laga aqoonsado way iska tageen iska bixin booliskii laakiin waxaa dhacday markay booliska baxeen kadib in meesha uu yimid ninkeedii weliba uu yiri ooyey sidaasna lagu aasay maalintii nagasta dheegay sidaas lagu aasay waxaa dhacday qisada dhan waxaa ogeed oo warka dhan ka shiftay oo sheekada dhan sheegayso waxaa waaye mid kamid ah yani ilmaha ilmaheeda iskuulka la dhigto banaanka joogtay waxay tiri nimankan waxaa la hadlayay ilmahan aabahooda wuxuu kula hadlayay meel halkaas ah wadadaas kula hadlaya markuu la hadlay kadib ay baxeen ay soo baxeenna gaarihu galay gaarihu ka dhex fiirsanayay markii dilka galeen yani gurigan galeen xabadaha guriga ka dhaceen kasoo baxeen gaarihiisu ku qaaday isla markii booliska meesha shaka bilowday ninkii lasoo qabtay su-aala la weydiiyey marka hore wuu inkaree laakiin waxaa la yiri dembiga haddii aad leedahay sheeg si lagugu khafiifiyo xukunka wixiiyoona meesha ku qartay uu yiri saas isasaa dhacday laakiin waxaa igu qasbay oo inaan saas sameeyey dhahay oo amray waxay ahayd gabadhii meerman ahay maraykanka ahayd laakiin lacagaha faraha badan ayadaa bixisay aniga laakiin waxaa sameynaya dadka inaan keeno aanan tusa yani meesha lagu dilaayo iyo meesha loo socday qofku qofku yahay inaan tusiyo laakiin qarashka iyo wax ku baxaa waxaas dhan waxaa bixisay meerman isla markiiba gabadhii sidaasaa lagu soo qabtay iyadana lagu maxkamadeeyey labadoodana waxay mutaystay xabsidaa because waxay dileen qof dhan oo bini aadam ah labadoodana way ka wada shaqeeyeen shirqoolka lagu dileen weliba ayadaha ugu badnaata oo lacagaha bixisay oo dadka heshiis la gashay oo weliba til ku dhufta meel aysan kasoo kaceen xitaa dhaawac hadii lagu qaaday aysan kasoo kaci doonin ku dhuftaa
ساسا مركا وحي كو غلين ان حبس دايين ان المهدنا وحا كو قاتي هويدت او دغدت مغالد دخديت دغنينا سس كو خالتي سو مركا ان وي جيرانا غفر بدن او نمن تشكان سدو ان دهاي ان لازم حاسكا يسو ديل لازم ان غورغاد ايغا سخت ما اختهاي ان كان هدو مات نيكسي سكو سفرو اما ان ناتس او كو سو ديلو tomorrow adigana markii aad kala daadatid oo wada dhashid sidaas lagaa in sidaas lagaa tagay waliba in dhaha washanta laga tagay oo ma xisaabta ma duma ka badan laakiin way daadad badan oo saas samay weyn jirta yani dunida meel kasta ay ku jirtaa xitaa gay Soomaaliyeed bay ku jirtaa ma ahan yani in ay ajnabi koonta anagii Soomaalida ah dhexdeeda ka daadataas laakiin ilaahan ka magan galay waasati dabati mbaay qasintana ku dhantay dhamaato waasati dhamaato waad jecelahay please channel ku aska fiirsta waan baxda subscribe tiis subscribe like tiis share tiis comment tiis because comment tiin like tiin ir gelin weyn ay tahay dhamaan ama santeen insha Allah qof fiis ah khaba ay xayt community ka iyo reebo wixii tarii tusaalan insha Allah sidoo kale bisalo